hore haysan ba maanta xogaa rabshad yar oo abaabul dhalinyaro la soo abaabuliyay dumar ayaa ka dhacay magaalada. Abaabulkaas cid baa ka dambaysay, ciddii ka dambaysay qayb ka mid ah gacantaanu ku haynaa. Waxaanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Barco, nabadgelyadu waa qaali, waa saldhigga nolosha. Waxaynu ku bedelaynaana ma jirto. Ciddan leh yaanay dadkiina iyo dowladiina idinka horkeyn. Nabadgelyadiinana yaanay idin xistiin ama aanay idin ka gelin khalkhal. Nabadgelyaynu haysanaa Barco si fiican bay u nooshay, isku dhexgal baa jira, wanaag baa ka jira. Nin ujeedo leh oo ujeedo waliba shaqsiyan ama xildoon ama wax kale ujeedo leh gaara yaanu danta ummadiina yaanu baabin. Inta sanad kula talinaya cid kasta oon arinta u sibir saarno, cid kastoon ku darayno arinta waa qabanayna, waa xidhayna, waxaanan weliba sharcigan horgeynayna. Ciddan ku tuunno imaka kuyaan ku tuunnayna waanu haynaa. Cidda kale baaris bay noo socota, waanaanu qaban.